bisha barakeysan ee Ramadaanta ayaa magaalada Berbera ku soo beegmaysa xilli ay dadka ku dhaqan magaalada Berbera iyo dhulka xeebaha ay ku jiraan duruufaha adag ee xagaaga isla markaana ay ka dhacay dhulka xeebaha dabaylaha iyo weeliba hanfiga iyo kulaylaha daran ee wato xagu dadka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa Soomaali isla markaana ka faa'iideysanaya bisha barakeysan ee Ramadaanta ee ku soo beegmaysa bartamaha waqtiga xagaaga iyadoo ay sidoo kale ay jiraan dad iyagu ku soomaaya dhulkaasi qaboobaha oo ka xagaa baxay magaalada Berbera halka ay kuwana ugu dhabaraday igiyaan isla markaana ay ku soomaayaan kulaylaha ka jira magaalada Berbera bisha Ramadaanta ayaa markii ay bilaabantay sida caadada ahayd gabi ahaanba waxaa la xiray meheradaha kala duwan ee ganacsiga iyo suuqyada waxaana yaraaday isu socodka dadka iyo gaadiidka iyagu suuqa maraaya iyadoo ay dadka agtoodu ay joogsatay isla markaana ay guryaha kaga xaroodeen dabaylaha iyo kulaylaha daran ee ka dhacaya magaalada Berbera waqtigan xagaaga ayaa waxay dadka ku dhaqan magaaladu isticmaalaan qaboojiyeyaal kala duwan sida marwaxadaha siyo iyo weliba qalab kale halka ay sidoo kale ay jiraan dad aan iyagu awoodi karin isla markaana aan haysanin waxyaabo ay kaga hortagaan duruufaha adag ee xagaaga isla markaana isticmaala sinxiyo ay biyo ku qaboojistaan dharkoodu ay sidoo kale ay biyo ku shubaan iyo in ay badda tagaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iyagu si weyn u soo dhaweynaya bishaasi barakeysan ee Ramadaanta isla markaana Soomaaliya iyagoo la dagaalamaya sidoo kalena goobaha lagu kariyo xaaraanta waxa weeye waxaan halkan ku cadeynayaa inay Berbera ka kulushahay cimiladeedu aad iyo aad ay u kulushahay oo dadka Soomaali ay biyo un isku rusheenayaan qof dee isagu iska ladanaba de ac iyo wax iska haysta mooyaane duruufeeda aad u adagtay badan tahay suumkeedina uu kaa jiri badan yahay soomanka kale oo dhulka kale de waa la iska biyo baa la macba halkan wax weeye waxaad cabaysaa biyo fara badan dhowr litir baad cabaysaa dad horta kale wadab ka duwaya gobollada kale ee Soomaaliya oo ay gobollada kale qaboobay iyo roobab iyo waxba jira laakiin Berbera kulayl fara badan ayaa jira marka taasay horta dee kolay xagaalana in barakada inooga badnaato oo inooga badnaada ayaa laga yaaba dadka reer Berbera inta kale horti horta saan imika u arkay Berbera sanadihii hore ee Berbera joogi jiray sanadkan imika waxaad moodaa dadku inay aad iyadoo kulaylka faraha badan la jira haddana aada loo soomay taasoo aada arkaysa inaan xitaa goobi xaaraamaha lagu karin jiray gobolka aanay jirin markaa runtii waxaan arkaa moodaa in gobolka iyo dadku gobolka degan bayadu dhibaato kasta iyo kulayl kastaaba jira in haddana loo dhabaraday iyo soonta calamiin asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallahu caleyhi wasalam insha allahu tacaala waxaynu ramadaan ee barakeysnayd hadda waxaynu ka hadlaynaa waa ka gobol ahaan gobolka saaxil insha allahu tacaala kulay bishan ramadaantan waxaynu kaga dhisannahay gobolada kale waa waxaynu ku jiraa waqti xagaaya maadaama waqti xagaaya lagu jiro dadku kulay waxay dareemayaan kulayl aad u fara badan maadaama qofku soomaa yahay waxyaalaha badan oo ay dadku imikaata sameeyaan waxaa ka mid a dadku inay maryaha ay magaranaysaa ay qoystaan maadaama ay dabayl kulayl dhacayso xagaayo hanfiya waxaanay dabayshaasi iskaga dhigaan biyahaasi ayaa ku dhacaysa maryaha dabeedna daqiiqad intaanay gaarin maadana maryuhu way qalalayaan dabeedna haddana qofku wuu qoynayaa markuu seexanayna maryuhu qofku qoysanayaa magaranaysaa qofku yacni jirkiisa uu saaro soo magaranaysa difaac ugu noqoto dabaysha kul xafiga ay dhacaysa sidaa ugu inshaallah sidoo kale aad baynu fiicanahay alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan leenahay dhammaantay baa allah inaga aqbalo soonkaasi kolley waxaan u malaynaya ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar badan inaga siin doono soonta hadee ninka hargeysa ku soo maya ninka Berbera ku soo maya labadoodu insha allahu tacaala kolley inaanay dhigmeyno ninka kulayl ku soo maya kolley ayaa ka ajar badan doona insha allahu tacaala sanadadan u dambeeyeyba bishaasi barakeysan ee Ramadaanta ayaa ku soo beegmaysa magaalada Berbera xilli ay dadka ku dhaqan